بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحنا وأبو ما سنتعي أديقي راديو دلجر أرينتا دي ويديسرونتي وأرينا عن آد إي آد وغحو معي وأرين رونتي شغاقو عن رونتي كتع فيين يوينتي وكل ما تيوينتي فرع وعانتي وحنا إن شاء الله aan ka aaminsanahay ama aan ororayaa waxay tahay arrintaasu inay tahay arrin aan loo baahnayn in weeraro iyo colaado iyo mushkulad ay meesha ka dhacdo, maxaa yeelay arrinta aad sheegayso tahriibka ahi waa arrin foolxuno weyn Puntland ku haysa, sanado badanna ay ka jiday oo ilana garowe ilaa boosaaso ay dadku is haystaan oo xorriyad ku maraan oo qunsuliyadda ee garowe iyo maamulka Puntland ay bis iyo sharaf ay ku haystaan. Marka waxaan u arkaa anigu mareero haddee marka ay shaqaaqadu maanta keliya maaha ee taliyaal hore oo qeybeedna weeraro bay ka sameeyeen oo sidaas oo kale ah dhimasho iyo dhaawacba uu ay ka sameeyeen. Saa darteed marka haddee dadku inay qolada tahriibinaysa iyo qolada tahriibtaaba xaaraan noqoto marka mareero la galo waa arrin runtii aan ugu bahayn. Talabada dowladdu qaaday waxay la xiriirtay dabcan sida la sheegayo tahriib halkaa laga rarayay, kadibna reg maleeshiyaad oo la sheegay inay tahriibtaa ku lug lahaayeen baa la dagaalamay. Marka dowladdu inay talabada qaado ma khalad baad u aragtaa? Dabcan arrintuna waa arrin muddo socotay. Qorshe waxaa laga rabaa lagu badbaadinayo dadka ama waxa tahriibiyeen ama dadka la tahriibinayo ha ahaadeen, laakiin arrinta anigu ma qabo, waxaanan qabin. Waxa kalo in la ciribtiro oo meesha ay ka imaanayaan laga ciribtiro, meesha ay ku dhammaanayaanna dee waxba imaan mayaan. Laakiin in dhibaato dadkii dhexdiisii iyo shaqaaqo laga abuuro gobolka iyo dadkii amniga ka shaqeynayay iyo shacabkii iyo dadkiina ay u muuqato in ay tahay xagaldaacin ma garanaysa amniga ku imaanaysa. Marka anigu waxaan qabaa meesha la rabo in wax laga qabtaa waa meesha ay ka imaanayaan. Shaqaaqadaas marka yaa sameeyey? Aad leedahay shaqaaqo looma baahna. Dabcan qeybta amniga samaysay. Anigu xalay arrintii horey u dhacday waan ka wada hadalay odayaasha iyo dadkii ay ku dhacday oo runtii aan uga tacsiyeynay. Waxaana rabnay inta damira in xal loo raadiyo oo marka tahriibka si guud iyo siyaasad guud ay dowladda dhexe ay kasoo saadho, dadka deegaankaahina ay markaa ku dhaqmaan siyaasadaas laguna badbaadiyo dadka tahriibaya iyo kuwa wax tahriibinayaba. Laakiin waxaa la leeyahay meesha maleeshiyaad hubaysan baa joogay, arrinta hadday hub gaarto oo dowladda in lala dagaalamo ay gaarto, inay dowladdu tallaabo qaado miyaysan xaq u lahayn? Dabcan maleeshiya ma ahayn, ciidamadatuna waxay ahayn ciidamo usha yacni ciidamada ka mid ah haddeeray u shaqeynayeen, haddeeray ka shaqeeyaan, ciidamaday ku qoran yihiin. Ma ciidan dowladeed bay ahaayeen? Ciidan dowladeed bay ahaayeen. Aniga meeshuna waxay ahayd saldhig ay dowladdu ay ciidamo geysato. Marka maxaa keenay dagaalka? Haddii meesha dowladdu weerartay ragga joogay aad leedahay ciidan bay ahaayeen, intaad ka ogtahay? Dabcan nima dadkii keenay baa rabaa in la weydiiyo, anigu taas kama turjumi karo. Tan keliya aan ka xumahay waxay tahay geerida iyo dhaawaca meesha ka dhacay oo aan runtii qaban, oo aan loo baahan yahay in markasta maslaxad iyo wanaag dalka lagu dhaqo iyo magaraysa bay-adda, taasuun baan aaminsanahay anigu. Maslaxadda iyo nabaddu shaqooyinka adiga lagaa sugayay bay ka mid tahay. Marka laga hadlayo in maslaxad la sameeyo, adiga ayaaba nabadoon ah. Marka maxaa idinku doorkiinna u gudan weydeen oo arrintu intaysan halkaa gaarin xal u keeni weydeen? Doorka annagu waxaanu leenahay qorshe ah dowladdu inay dhibaatada dalku ay ka mid tahay tahriibka. Waa xaaraan weeye in dad la tahriibiyo, waa xaaraan dad in la halligo, waa xaaraan dad in ma garanaysa kharaj laga qaato oo baddaad lagu halligo. Waxaasoo dhan dowladda laga rabay inay qorshe keento, annagoo aanu kula shaqayno.
laakiin anagu odayaasha qorshe kana keeni karo ciidana ma haysano, waxaan ku xakamaynana ma jiraan. Caqabado kale ma jiraan oo tahriibkaas aada sheegtay oo in xal guud loo helo buu u baahan yahay aad tiraan ahayn oo gobolka Bari ka jira? Dabcan haa, xal waxaa jira caqabado badan oo ay tahriibta in xal loo helo ay ka mid tahay kalluumaysatadii gobolka Bari oo haddeer cid la fadhida oo meeshoodiina masaalixa aynaan garan ay lagu baabi'iyey, iyagii laashashkoodiina ay isa saaran yihiin oo wax shaqa aysan ka socon, iyaga ruuxadoodu waxay u baahan yihiin xal. Ayaama kan waa la socotaayo baraha bulshada iyo wasiirka maaliyaddaba waxaan ka arkay waxa la yidhaahdo daray boortiga la rabo intuu ka ragayo aaggeeda lagu furo oo iyada ruuxadeedu aanu ka qabno inay tahay arrin runtii kusoo korodhay. Wasiirku sidaas ma sheegin, nabadoon raalli ah. Wasiirku meel tukaraq laga furayo ma uu sheegin, kaliya wuxuu sheegay in canshuur lagu soo rogayo badeecada ka timaada maamulka Somaliland. Oo goorma la heshiiyey Somaliland iyo Puntland dhibaataa ka taagnayd, halkaa ummad baa ku go'day, dhaqaalaa ku baaba'ay, dhaawacii baa weli cusbataalada yaal, siyaasadda Puntland iyo dhaqaalaheeduna wuu isku xiran yahay. Marka goorma uu dhaqaalo ka hadlayaa siyaasaddana laguma heshiine. Ma waxaad leedahay in Somaliland dhanna ay kusoo duusho Puntland oo ay garow wadul fadhido, dhanna ay Puntland noqoto suuq badeecooyinka Somaliland ka yimaada lagu iibiyo, taas isma qabanaysa miyaad leedahay? Ismaba keeni ka dhowa, siyaasadda iyo dhaqaaluhu way isku xiran yihiin. Siyaasadda Somaliland iyo Puntland waa mid colaad iyo dhibaato aanu ku ogeyn inay salka ku haysay oo deegaanada iyo xuduudaha la isku haystay, qolo kastina ay meeshii ay fadhiday ma garanaysaa ay hadda fadhido. Marka arrintaas waa arrimaha ay caqabadaha ku adekeda iyo gobolkaba waaye. Marka maxaa dowladda Puntland la gudboon oo jawaabtii laga rabay ama qaabka la rabay inay u wajahdo muxuu noqon lahaa adiga aragtidaada? Dowladda Puntland lagu xalka aanu ka rabno iyo ujeedada aanu hadda yacni meesha aan hadda sugayna ama dhowrayna baarlamaanka Puntland bay ku jidaa. Baarlamaanka Puntland baanu ka sugaynaa natiijada iyo sidii wax loogu qanci lahaa dowladda fulintana iyo dowladda dhexe oo ma garanaysaa uu madaxweyne dani uu ka yahayna waxaan rabaa wixii halkaa ka soo baxa oo ummadda aan dani ugu jirina inay iskaga tagaan, wixii dani ku jidana inay ma garanaysaa ku shaqeeyaan ummadda ugu shaqeeya. Ganacsato badan oo reer Puntland ah baa waxay isticmaalaan dekedda magaalada Berbera, waxaana keentay baa la yidhaahdaa adeegyada dekedda Berbera bixiso siiba kuteenarada iyo maraakiibta iyo adeeggaas dekedda Boosaaso ma leh. Dowladda Puntland waxaan ognahay inay shirkad dekedda keentay oo la rabo in la ballaariyo. Dad badan oo adiga laftaada aad ka mid ahayd baana dhaliila oo dekedda in shirkadda lagu wareejiyo ka soo horjeeday. Marka hashu iyadaa geela cunaysa iyadaana cabaadaysa, arrintiina ma lagu sifayn karaa? Waa mahadsantahay inaan isfahamno weeye. Dekedda Boosaaso badeecadda ka tegaysa waa inay tagtaa Burco iyo Hargeysa, laakiin ma noqonayso inay Berbera ka timaado oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso timaado, xaq maaha. Waxaanu doonaynaa ganacsi xaqa oo xalaala inuu ka dhex dhaco labada maamul, laguna heshiiyo wixii la isku hayay. Taa haddii laga yimaado, annagu waxaanu mar kasta taageersan nahay Soomaali midaysan oo wax wadaagaysa. Laakiin wixii dhacay iyagoo aan waxba layska oran in ganacsi iyo laga hadlo waxyaalahan aan laaqi ahayn anagu ma aqbalayno. Ugu dambeyn, xaaladda Puntland iyo dabcan siiba tan gobolka Bari oo aduu aad nabadoonnadiisa ka mid tahay, sidee xal loogu heli karaa arrimaha caqabadaha oo aad sheegtay oo gobolka ka jira? Runtii waxaa lagu yeerayaa dadaal badan baa ka socdaa oo gobolka iyo degmada iyo kolley dabcan ammaanka iyo kulliga way ku dadaalaan, laakiin arrinta meesha gobolka ka jidaa waxaan anigu soo jeedinayaa in dadka deegaanka ah ee reer Bariga ahi ay gobol dhigtaan shiraan amnigooda iyo ganacsigooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda inay ka taliyaan, taladaasuna ay noqoto mid ay ku shaqeeyaan oo runtii
dhaxalgal u noqon karta noloshooda iyo mustaqbalkooda. Dadku ha shireen, waxaa loo qaadan karaa inaad wax mucaaradaysid adoo nabadoon ah. Marka haddii aad sidaas ka wadid inaad mucaarad noqotid, miyaysan ceeb kugu ahayn? Anigu mucaaradnimo ka hadli maayo. Masaalixda in loo shiro, masaalixda in laga tashado, in maamulka iyo dadweynuhu ay wada shaqeeyaan oo ka shaqeeyaan horumarka gobolka iyo wixii caqabad ku ah, hadday mucaaradnimo tahay, iska farfadhiya mucaaradnimada iyo la-ayidana waxba u keeni mayso iyaga. Markaba waxaad leedahay iyadoo laysku duuban yahay dadweyne iyo dowladba in danaha caamka laga shaqeeyo? Dabcan ayga taasaan wadaa in la wada shaqeeyo, in odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo culimaa diinka iyo gabdhaha iyo kulliba wax siyaasad cad oo la og yahay in gobolka lagu dhaqo dadka deegaanka ahina oo wax allaale wixii ku jirana inay ka walaaloobaan wixii maslaxadooda iyo dadnimadooda iyo karaamadooda iyo ay ku jidana ay qaataan oo ku shaqeeyaan.